كلها حكومة الفدرال كصومالية نوحة كل الحساسية وكل شيء مجال هذا مقدسه كجها لين حالة جودة ومرة يضل كصومالية وعكغيب قشي كل كاسي وركنا كصودرت مقدسه وريه هيجا حمد محمد حسن كل كجلها وزير ده وتدبات كي ولا بجر كده حافز كرئيس الوزراء حكومة الصومالية يا كل كودي مانتا وحيوها لين حالة جودة ومرة يضل كي دمستر كهيدي سوشرعية دي أي حكومة دياريسي إن lagu dhaqmo ilaa iyo dhamaadka sanadkan kulanka uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaa warbixin ku aadan xaaladda uu maray dalka waxa lagu dhageystay ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada sidoo kale wasiirada kalumeysiga iyo ganacsiga ayaa golaha wasiirada waxay u soo gudbiyeen laba hindise sharciyeed oo kala ah sharciiga kalumeysiga xeebaha dalka iyo sharciiga maalgashiga dalka ee dhinaca ajaanibta iyadoona golaha uu meel mariyay hindise sharciyeed ka hay'adda masiibooyinka qaranka kulanka uu saacado badan qaatay ayaa markii uu soo ilaaday waxa saxaafadda ugu warbixiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow markuu ugu horeeyay sida ajendaha lagu gudbiyay oo rasmiga ah waxa warbixinno uu ahaay xaaladda dalka uu marayo laga dhageystay xubnaha golaha wasiirada iyo runtii wasaaraha oo laftigiisa warbixinno سيني قرأت كسيني حالة دلك مرايو سوريس جاس حالة دلك سياسة دلك علىها هي أمنية أيوه ريان كسكو وها هو هاي لوج بي أجندة سنجاها نمبر كو وحوي أجندها هاي تم أيوه ريو وها أن سحنتا هندس الشرعيات كاد اسمها هي أدم ماريت مسيبوينكا قرنكا أو هو هاي هي هي أد هري qodisnay waxa kale oo golaha la horkeenay oo laga dooday sharciiga kalumeysiga Soomaaliya oo wasaaradda khayraadka dalka ay u soo gudbisay golaha markii la fogaaray oo la isla fiiriyayna markii ugu horeysay golaha loo qaybiyay ayay ahayd shirkan ayaa ugu horeysay sharciyasi waxa kale oo sidoo kale la horkeenay golaha wasaaradda ganacsiga ay horkeentay golaha sharciiga waxa la yiraahdaa maalgashiga shisheeye ama foreign investment law loo yaqaan sharcigaasna waa sharci aad iyo aad muhiim u ah baahidiisana ay taagan tahay ganacsiga iyo horumarka dalka iyo maalgashiga shisheeye muhiimadda uu nooleeyahay kobaca dhaqaalaheena uu leeyahay waad garan kartaan marka ahmiyad gaara baa la siiyey waa laga hadlay waa laga dooday farsamo awgeed iyadana waxaa dib loogu dhigay fadhiga xiga isla fadhiga xiga in lagu ansixiyo si loogu gudbiyo golaha baarlamaanka Xamdi Maxamed Xasan Soomaali Channel Muqdisho